kulanti waxaan wanaagsan daawadayaal ee waa mar kale iyo sheekooyinkii murtida iyo maada xambaarsanaa ee wangulbaro aqoonyo la socodsiin jiray isla markaas ay bulshada ku xidhnay waxaad nagala socotaa wabarteeda youtube ee wangulbaro aqo majaajilaysta channel ee waa 29kii bisha 9aad sanadu waa 2017 waa maalin jimca waxaan leenahay jimca wanaagsan mar walba ku xidhnaada barteeda youtube-ka ee insha allah hawlgallada inta aan ku sii ballaarin doonaa waa barta aan kooda soconaynaa oo barteeda youtube-ka gurbaro aqo majaajilaysta channel iyo page-ka kooxda isla markaas iyaduna ku qoray gurbaro aqo socodso wanaagsan iminka iyo sheekada nin kala baxay abwaanka soo dhawaada asxaabta aad badan salaam ee taageerayaashada hadii dacladeeda ku kala taxan inta tv-yada igala socota ee aan youtube-ka igala socon inta youtubada igala socota dhammaantoodba aad baan u salaamayaa ummadda islaamkana aad baan u salaamayaa meel kasto ay joogto sheekadan yaraantaydii ayay bilaaday waxa weeye annagoo ciyaal xaafada xaafada iska joogna ayaa kubaddii waxyaabaasaan ciyaari jirnay koox kasto ciyaal xaafadina waxay lahaayeen qof horjooga ah anaa markaan horjoogo ahaan jiray horjoogahana waxaa lagu imanaya tartan baa lagu imanaya iskama qabanaysid dadkaada tartamaysa waa inaad dadkaasoo dhan wax dheeraata aad ku hogaamin karto xusbiga islamar ahaantaa jira amar waxaas waxba yaana sheekada idin dheerayn anigoo hogaamiye ka oo iskoorka cidiga jabisaan lahay ayaa waxay yimin reer miya xaafaddii kusoo biiray deedna kiiba waxa laga keli waayay u hogaansano amarkiisoo raac ninkan wadaas fayl xagga ka qabso dowladda inda wasiiradeedii xudba dhisan yihiin dee habaysan xagga daba ka raac baa laga keli waayay wuxuu dhahay wanaad anagu uma ogi wax jeegisay waxaa nin gurburoq ninkan waa diiday inuu garaas ah xusbiguna dad kushuub maaha waa loo tartamaa ninkan dembidhaa tartan buu doonayaa dee la tartano ka qaad hadduu kaa qaadan isagaan hogaaminay labadii lakiin lagu jiray ilaahay baa ogay waan ogola baan dhan ala suuka yeedho ala suuka yeedho artatan mala gelaysaa waaye haddaad diiday dee ilaa xaafadii kamid baatay iyo dee sunankii lagaga soo laabto lagu siraado iyo waxaad kala doorataa inaad dee xusbiga u hogaansan tahay oo aad ama tartan gelayso oo aad madaxtinimadaad ugu ku guulayso amaba inaad ninkan u hogaansanaanso tartankan gelayaaba tartanka waxaa nala qabtay waxaanu isaga waxba ka garanay meel laamiyaana la keenay waxaa la yidhi adigu gurburooqo inaad too horeysa halkaas soo barta raac soo baro kadibna nagus inta hadda ilbarasigaasaa u raacdo soo barato soo celiyo isla markaba nabarana oo dimaashada ka dhig waa howl adood isagana taa mid lamid a balaatabasa keliya ila waad garanaysaa socodkii bal yaa u fahmaya yalko inaan ragwa balaayo waxaan islaayay wa kale waxay noqotay waa kalkaan ayay noqotay anaa idhigoonkaanaa gelaya waa ciyaar dambe inta qayb dambe inaan ku raaxaysta doon wankii baan kala inaan sii socota berigaa waxaa soo laga baxay kelmadda tistis ayaa laga baxay oo inantaa tistis ku jiraaho dhegtal ku siinmayso dadna markaasaan isirwaadaad mkeenata halkaa maraysa tistis ku dhahaa fursaddii qurahaad lahayd waa iska cunaysaa wax macnihii maskaxdeeda ka weyn oo ay khasab ku noqotay inay kula hadasho ku dheh dabeedna waxaan idhi inaan toosaa markay isoo egtay baan idhi walaal kaana kama laqaata qof wuxuu isweydiinaya qofkan waxaa kugu arkay meel garow lagu qaybinayo kugu arkay u taagan ma xalfad baa ku ballansanaydeen way shekadeenanta haddaad waxay ku khasban tahay inay ogaato dee meeshan aan kala hadlayo kaadharkii annagoo fursadan doonay intaan soo gaadhay waa ku ihi xalfadda jacaylka adduunka habeen hore waxaa lagu dhigaya hargeysa hotel hotel ambassador caawana waxaa lagu dhigaya gobolka tubdheer hotel cigaar meel qaada nin walaal si qosol dhacday aragtay deenaan yara ahayd nin dee hasaawadoon inta qosasho bay dhaaday tii waad mahadsantay walaal kasaa ku dhi walaal magaca dadna magaceed bay sheegtay midka magaceed bay sheegtay ilaa mika sheekada sugaay xidhan tahay kasaa ku dhi walaal inabada halkaa taaga sugaagta haa waa saaxiibaday lacag shar baan u dhignay sheekadii baa nuga sheekeeyay caynkaa caynkaa boqol kuno shardee ga yaalla haddaad imika ii raacdo oo aad tiraaho aad in yar matasho dee macnaha inaan la sheekaystaad matasho labadaa boqol baan dhadaansanaya bal adigu waxaad samaysaa intaa ii fuli
ما ينتهي سكر يجينا بشاشة ذا بيدو الخامة مو حس وهنا عاد غني ذا حوي شيء ثاني مودي قرب خوي صوص وانو ترمي اتحان كسيب ابوه بيانو سكي بحري سكري وجاي فاشوكي تلاس موتر ولا بس أسوق عصير إلى هاي أو تيم جربانية تبدنا سرور بس كلاط سرور كلاط وراد ميتلي أنا أقول حاول لا ميتلي هو فكر إنه كودي مين أنا كوب مني نجي هنا بسوم مرتوس هاي سوق كتبي سو كم نصا كهك شراء بري كبار كلك شجرو حبنا كهك شيء سرور كرني نعلاه تبدنا إيران تي بس ورنقاتي نحن يستنى الله هيا أردل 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 سب صوب حف دف صاروا قاعين وروح وروا وفاتا بخلو إيران تي بس نحضي واحد عارفه ويستع بس كسرت هذا سب شو مقول شو تيست سيستعت إيران تركب سوري تادي ميس دارم خلاص بخاصة ما يا ولا سورة دامو دي منسكت على سورة السديس. يا تي يا تي ساعة مصلي. أي قصة صور وااا نخدم عن هي وح ومشي كاني يا دامو جراند. تبعت لا. مركب قصة شيء ويم. أمره حاسس أنت لو شيء كأنك أنت سهل ونو كأنك أنت وانو نبرة. وعند يقول دامو جراند يا شيء في روح. مال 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 كم بدها وضعت أي رح الفت سرعة ركب وضعت من يعيش حول محمود أحمد هذا برا لا شو نمبا قط بده هو قرن ده كان هلا يا هو قرن محمود أحمد أنا لا تدك يبي تبي تروح تبعتنا محمود أحمد أنا صفعة صف قرن وفرنا ركاس كلو كعدي وين شو ما ليه صار كل حاجة ترنيا ركاس سوري I'm going to say that. ee laga leey maay maxa dhigay kala waxa uu dhex xafad wacay gelin beerada dadna deelu maqlay wax laga hadlay oo maqlay ciwaankii uu faansay intu kacay ayu hor Soomaalida dadka ka qabsan Soomaalidu dadma ilaahay bay ku ke wax ilaalo nooc miyada arti Soomaal dad jeer kooda ku war wax baa la soo xaran wax baa la sameeyay weli qof jeebkiisa ku noola harako ku ibsanay booy Soomaal ku way dhigay كيف تسعى عندك؟ ثم أقول لك السارة كيرا وشوف كم مرة ترى؟ إيه على سكول كل الصمي؟ إنا قبل بحاجة كبريت بعد ما صميك. وهنت عادي عبد القادر هذا كل شيء بلحق ورا فني. كيف ورنا ما تحن شيء وشوش ورنا خلاص والله يقال بس سكوا بس كيف تذكر فا؟ كيف ورد هاري قبل دين يو تطبعي له هذا صار مهدى وقوع فاوق فانسن وهذا ما كعبته قبل دين خلاص وارك تدنك تد dadna waxa saw duq loo tii oo qiroode waxa duq loo tii stitch stitch wallahi fee waxa ay xaraaj technology display mo imka adduu ku wax sameynta kulba xuskeela china wan ka galay waxa ku kala waa sraasanta iyo wax wal xushada magar dadan baxa waaw iran buska shuk adu baa oo kii ilaaha ku dhashay waliga awsmo tush awsku soomaal musay warnaa tooda aslaan dadu badan ila xiliyo qof walba soo qod badadi aday ku haysta hawkini dadna markii tuba kii qod badal ha soo gal soo ina kii baasha dadin iyo tuu shuu arare mi gaal xiliyo soo magacaas maxamed xaan soo talo qod badan inta ay saato rasuul waka soo qosoon ku xanuusan ay soo qoniyo dhiga warnaa qalo waxa misalay dadna wada cado hadlay waa hadal soo di kala booday dadna waxa soo cidda la yara hadalki hatiya tooci weeda mid ilmo maqluubin aw ka soo markaas way haasidee maani hi qod badwanaag ay haasidee markaa waxa ay noo soo wajiray inta aan ay soo fariistay
sabuur wani kana waxa hadal ina mesh joogu bada markaas uu may ana faasin wadbadan buujay wixii horeeyay taas adna la xasdeen asxaabiyad barin salaam ayaa labada sheekayaan insha Allah isugu doonaa.